may holgal iyo dardargelin ballaaran ka dareerta deegaanka laga magacaabo u kalandiima oo ahaa jiray dhul beereedkii yaala dowladka magaalada Kismaayo deegaankan laga magacaabo u kalandiima iyo laga bilaabay dhisitaan iyadoo la kusoo daabuleeyay sida hadda idinka hortinka muuqato bacaad kaas oo la raw in la sameeyo bulkeeti oo laga dhisi doono milinyaal casri ah oo yeelada doonta deegaanka kalandiima Mahamud Ciidow Gareys Olanka Saaw Rajo iyo ah baawurleyta ka shaqaysado aan deegaanka Kalandiima kaas oo in sheegay in uu soo la wareegay dhammaan soo daabulida waxyaabaha lanka baahan yahay deegaanka Kalandiima sida bacaadka biyaha dhagax musmaarida iyo wax la mid ah ugaas Hassan Usmaan Hassan oo ah wakiilka deegaanka Kalandiima iyo baaq indiri dhammaan dadkii boosaska kaga gaadeen dhulka mayna sheegay in si degdeg ah aan sadhisan dhuljo in alaal cidii bartan booska gadatay beer murdo ninka awoorado meel ka fadaasay inuu shimbir ku dhuuro inuu soo qashayto sidoo kale ay war dhiirigelin ee ku soo jeediyay deegaanka Kalandiima Cabdullaahi Makate oo booqasho iyo kormeer ka seedi si uu walanka ugaado xaaladda iyo hoolo meeli iyo marooyta maanta may rogni tuuladii laga magacaabay Kalandiima iyo rogni weliga aynu kuwan maanta laakiin waay maan ilaahay ni sheegay horta dhulkan dan waay toona dantisuma ka soo waay la ka sii siiyey laakiin dhulkan dan waay dan may kaate soomaali maanta may badan tahay kurbijoog cadsiyo na rogoyna meelin rogno hortaayna may dhisin yo hoole adil arabtuna sirka yaabas jiraaya dhisadan mayn dhisadan ina kusmaayadu maana sun socoto meel hadda la sheegoy sun socoto maadaama dhulka dan rogno qof soomaali bantu iska lahaayti dadso bulshadiyana aan ka danaydo in go-aanka deerti haddii dhulka la gaday booska meelis la yaal oo banaabin hadhow hirkari gale muhiimadda bay sidaan hadda ninkan dhismahan bilaabi ina la kadayido dhulka la dhiso haddii qof dego oo aan lahayn kii walaal ee soomaali bantu iyo dege boosee boos dege si ka daanoolade dhulkan al isku sidayo ina macnaha dhismis la dardargeliyo sidaan iskoolka sidaan dugsiga sidaan masaajidka eelka halka dhigo unuuna dad kusmaayo gowshayo dad kusmaayo unuuna xaafadka lahaadi degi unuuna hanagano wariye yuusuf daabi amba telefishinka caalamiga SBTV magaalada Kismaayo